dadka degan gobolka gedo gaar ahaan magaalada balad xaawo dadka oo guud oo gutay waajib qaran waxay muujiyeen wax aan laga hadli karin ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay barakeeyo wixii ay ummadda soomaaliyeed wakiilka uga ahaayeen ayay kaalintoodii guteen waana lagu taageerayaa dhibtana waa la qaybsanaynaa haddii aan la idmo waxaa kaloo arrintan ku saabsan tahay haddii aan la idmo dowladda federaalka in loo diro baaq si ay u buuxiso kaalinteeda maadaama waddankan uu yahay waddan lagu soo duulay ayna iyadu mas-uul ka tahay waxaa halkan lagu cambaaraynayaa dowladda kenya weerarka qaawan oo joogtada ah oo mar walba ay ka wadaan xuduudda mana laga yeeli doono ummadda soomaaliyeed la raalli kama noqonayso ayagana waxaan dhihi lahayn hadda afrika oo dhan baa la rabay in laysu furo balad xaawo iyo ceelwaaq ma la kala xiri karo mana kala xirmi karaan dadka degan gobolka gedo iyo dadka gaarisa degana ma kala go'i karaan marka waxaan dhihi lahaa way riyoonayaan riyadaha ka baxaan waxa halkan galabta iskuulka ee keenay waa inaan ka falcelinno arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka gedo gaar ahaan degmada balad xaawo oo xuduud la leh mandheera saan la soconno degmada balad xaawo hadda derbigan ay kenya ka dhisayso iyo kalagoynta ay kala goynayso dadka soomaalida oo labada dhanba degan ama mandheere ha ahaadaan ama balad xaawo ha ahaadaan wax cusub maaha wax dhowrkii sano u dambeysa soo jiray weeye waxa laisleeyahay ama qofka caqliga lau dareemi karana ay tahay sababta kenya ku kaliftay inay xilligan sida walaalkay cabdi aadan sheegay adduunka hadda markuu isku furmayey oo hadda european union ha noqoto african union ha noqoto hadda adduunkii waa isku furmaya inay maanta go-aansadaan ama ay damcaan inay kala gooyaan ama kala jaraan dad walaalo ah oo kala degan labada xadkan beenta ama mandheera ha noqoto ama balad xaawo ha noqoto macnaha dhiirinaanta intaa leeg waxaa ku qasbay waa dowladda annaga ay isleedahay midhaha soomaaliya maanta maray ka liidato ma jirto dowlad macnaha aana tabar badan lahayn baan leenahay dhowr iyo labaatan sanaan ku jirnay maxaa la yidhaha dagaallo qabeliya marka intaan annaga isku mashquulsanayn baana laga faa'iidaystay oo shishay naga faa'iidaystay oo meel walba soo gala oo dadkeennii kala ququway oo dadkeennii kala qabiileeyey marka inaan halkan maanta ka cambaarayno arrinta kenya ay ku doonayso inay derbiga ku dhisto waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinaynaa dowladda federaalka soomaaliya weliba waxaan rabnaa baaq aan ku taageerino xukuumadda federaalka uu ra-iisul wasaare ka yahay xasan cali qeyre oo hadda wadahadal u socda hakisay derbiga laga dhisiyey balad xaawo iyo mandheera inta u dhexaysa marka dabcan berri baa la ballansan yahay labadii dowladood inay isu yimaadaan ka wada hadlaan laakiin at least intaa yar oo ay hakiyeen waan kusoo dhaweynaynaa waxaan kaloo u muujinaynaa taageero wadaniyadda ay muujiyeen shacabka reer balad xaawo iyagoona waxba haysan iyagoona hubsidan iyagoona qoryo sidan hablihii iyo dhallinyaradii baa hor istaagay beebaha iyo taangiga kenyatta ka hor istaagay taasna waan kusoo dhaweynaynaa balad xaawo reer gooniya male reer gaara male degmo gaara male soomaali bay ka dhexaysaa balad xaawo soomaali baa le qof walba oo soomaaliya waa ka saaran tahay xil siduu u difaaci lahaa dhulka hooyo waxaad ogtihiin kenya hadda ma aysan bilaabin sidii horey loo sheegayay inay maaragtay xadkan ay qoddo ama ay maaragtay muran geliso sababaha keenayana waxaa ka mid ah muranka weyn oo nagala dhexeeyo badda inay ku aadisato xuduudka aan la leenahay dhulka aan ku leenahay inay ku aadisa weye macnaha inaan garanno weye waxaa kaloo meesha ku jirta inay cunaqabateyn ku samaysa customka degmada balad xaawo ood ogtihiin raashinka ugu badan iyo badeecada ugu badan inay ka gasho soomaaliya taasoo la rabo in loo weeciyo meelo kale oo siyaasado kale oo dad xataa soomaaliya laga yaabo inay la kuleeyihiin arrimahaasoo dhan oo jira sababtoo ah kenyaanigu hadda soonki waxaan ku soobay muulaxa waan ku soobo waraaqda canshuurta waxaa ku qoran loorka sonkorta customka inuu uga gudbo 700 kenya mani ah ninka ganacsadaha oo sonkorta keensaday ama bariiska keensaday ama burka keensaday muu aqbalayo 700 shilin in loorkii looga canshuuray muu aqbalayo wuxuu la aadayaa meelo kaloo barmuduu la aadayaa maaragtay awsan canshuur ku qaaday waxyaalo badan oo isbiirsaday oo dowladda kenya ay ka leedahay halkan baa jira annaga marka waxaa weeye waxaana saaran haddaan nahay soomaali weyn waxaa weeye inaan taageerno dhulkanagana difaacno wey macdamaha kenya hadda ay isleedahay dowladda soomaaliya waa tabar yarta waa ka faa'iidaysan kartaa laakiin kenya waa usoo jeednaa indhahanaga arkahaya shacabka soomaaliyeed gacmuhu iska qabsaday
من راس كمبون إلى راس عسير ده تكونوا دمان تظهرن تاسوي كل جيشين وين كبرنا بحين هذا الكهذا اللي هي وإمارية لور شيء هو رامشان لقول هذي وسير رايبيد حلبانا يبيد مدح بدن بامشان مرتي دولد حسن شيخ وكور وسير دولد يمد هذا عن شوك تبع وزير هير وزير بالله صدري هل حلبان فدرال ولما دين إن الوهشيو رسمي لقرا رسمي لقرا سابتو هذا تي لا ذا يبا وحيت هاي إن الحدود كبيرة كؤاد سه متكبدة وعندك تيرو محكمة دي كسرتي أدون كو لوكان لوجال دي بدل لوجال ده لور شير بيحاي عصتي إن في لودم أيو أرين هو سوالي لودم أيو أنا على وادي الله كودم أستان وحين دي دنت هاي الديال كلا تجو حال هلايا لوك عبر كيسي حد بينات كعبر كيسي يبدي سيسوا دي بالهلايا وحيدي الإنسان تاسوي كي يكور تريس تتكنون وقرنيان ولا يلو حنمنا سكالي اللابا إن أنا نقول ندتك النجاس بعد ما أنا لتشوجين وأنا دقة حلت تورين وأنا فعليا أنا لتجنين غر رحدة تغيرين عن موجنا كوده هذا لنا أو أيقونا سوماليا كان يان أقص حرمة بدنين قف كسر حتى أرسابة تجي حلقي وقتي سومالي دولة ده إبر برتي وحكسي على كاني شعائل كله هي يو متقع ندرس وناجي كاني واحد مدايدو إني بيردريسي aan kiisaskeeda marka Kenya waxa kamida aan u county gareeyneen u tirneeynay markii koobaad oo Soomaaliya hadda ay soo galeysay ciidamadeedu mandate sax ah kuma ayna soo gelin waa la ogaa aan sida ay ku soo gashay khaladka ugu weyn meesha ay ka bilowday halkaas oo aha ciidamada kale oo ama African Union ah ama kuwa kale oo midowga Europe iyo wax la halmaala ah mandate bay ku soo galeen aan waxa kan leeyahaydo adduunka kale intiisa kala ogeyd dowladii ka jiray Soomaaliya oo yaryar oo isbeddelahay ba aan ogaa oo laga la tashaday oo ogolaaday laakiin Kenya ciidankeedu xoog bay ku soo galeen Soomaaliya ayagoo ka yimid dhinaca xadka aan ka leenahay Soomaaliya aan calaamadii lagu yaqaanay oo ciidamadii kale oo ay wateen oo African Union ka ma ayna wadanin ilaa haddana ma wataan anigu saan qabo xoog bay ku soo galeen markay ku soo galeenna waxay bilaabeen ayagu inay markaas wixii dawladda Kenya danaheeday interestkeeda ay meeshaas ka fushato sidii maamul goboleedii ay ka dhisanayay dhinacaas Kismaayo kaleeto waa wax cad weeye waxa ku xigay oo noo county gareeyney kiiska labaad oo ah badi in ay qaadatay oo qayb kamida ay isku dayday inay qaadato hadaba dacwadeedii ay socoto ogtiin laakiin loogu guuleysan doon hadii la haydmo waa waxyaabahi dadku ay tirin hayeen weeye ariga kaliye gaar ugu mahayna adigu waa ogtihiin aan kiiska kala saddexaad baa wuxuu ahaa badi markay xoogaa ku adkaatay in ay marka xuduudii ay qalad ku sameeyso oo ay jeexato si khaldan si ay ugu aadiso qaybta badda ay ka rabto hadhowna ay ugu doodo aan xuduudaas marka qodob waxa ku horeeyay ah in ay u hesho sida Ethiopia hadda ka jirto kala ciidamada la yiraahdo Liu Police baa dhama si New Police Liu inay yihiin baan maraynaya Liu Police ciidan ah Kenya inay hesho oo gobolkan gedo oo xuduuda la ah ay ciidan ka hesho danaheeda ayadu ay ku qabsato oo mushaarkeedo siiso oo tuutooda ay siiso oo sida kan hadda ka jiro dhinaca kanilka shanaad oo kaleeto bay hadana isku dayday Kenya waan ognahay waan la soconay dad Soomaali ah baa la fududeyn hayay oo heshiiskaas la waday oo aan hadda rabin magacyadooda halkaan inaan ka sheego oo iska sheeganahay magacyo been ah iyo xilal been ah inay u hayaan ama gobolka ama maxan ku raahday dalka Soomaaliya qayb ka mid ah marka ayada waxay ahayd oo heshiiskaas ninka Kenya dhinaceeda ka waday wasiirka arrimaha gudaha oo Kenya Wotongola iyo wax saas la lahaa oo dhiman jiray ba hormuudka ah dhinaca Kenya wasiirka arrimaha gudaha shirkaas uu jiray dad Soomaali sheegan hayo baa la waday in ciidamo gobolka gedo laga sameeyo Liu Police ah si Kenya interestkeeda iyo danaheeda ay ugu fushato oo waliba ciidankaas ay noqdaan kuwa aan waxba ka nixin oo aabaho dilo oo hooyadood dilo oo walaalkood dilo oo walaashood dilo
aan baa lagu talagalay ciidanka sida dhalcaas Itoobiya ka jirto kale ayaguna leeyahay wax xuquuq ah waad leedihiin cid aad ka naxdaan ma jirto interestka kan iyo wanaad fulisaan hadii guriga aabinay hooyadin xataa u galo ilaahay amarkiis arintu way suuroob weeyday way socon weeyday waa la soconay ciidankii asagaha waa la qori waayay kan iyo markay ogaatay in ay u socon la adahay ciidamadii liyo booliska ahaa oo sida Itoobiya ka jiro kale aan ayadiba hadda xoogeedey inay isticmaasho oo ciidamadeedii iyo cagaf-cagafyadeedii iyo ay ku bilowday xuduudi oo waliba dhul Soomaaliyeed ay ku darsato isku daydo bay bilowday albuur cadaad lay barbara cil cadiya seyla cadun mudug cadaadiya nugal ciida iyo solka ciri iyo carmiya ciilaf weyn caana iyo laaso ciri iyo carmiya ciilaf weyn caana iyo laaso cabud waaq caskii balan balliya ciilki baalad weyne cilaan la iyo bardheera iyo cimilkii bargeele cusubkeedii gowraar halkay culuska foofaysay calan lay calgiya taabta iyo warihii ceegaagay cadaala iyo cil dheer markiiyo cil bardiya waajid in dhulkii cid kaale qaadato ciiddii naaga meertay inaan caana wada yeelanno cada naagu taallo canda saabina wada qabnaa cidii ma ku sheegtay cirkaa sare waxaan joogna iyo amase cadaasba cadaankiya madowguba waxay naga cabsoodaanba shirlaa cugay sidii aar waxaad cududa weynaydba wax cadaadisaan muujino niman cabsoodaanba calankii inuu ooyayo si calaa calayo oo ay yiraahdeen mid kale aan calaamadino oo ay shanti qaar cuneen cidii ma ku sheegtay khayraadkii ceegaagay iyo calaf wixiyilay ee aad cunoy waaye badan soo celceelinaysay in badii cid kaale qaadato nala ka cayn guurshay oy cuud ka qaateen rago gabari caymaysay oy heeg calaal weli ku tahay cidii ma ku sheegtay inuu cadowgi soo duulayo caynki kaala gooyay cadaad cadaad in loo kala jaron cirsi kaala weynay on ciidan kaala yeelaniya caalama beeledyo cadaankiya madowguna degaan cidii ma ku sheegtay erkay naga garacaan dhulkay nagu ciisaaraane celiyo halkii daaqlahay cidaha layaane shacabkii ciqaab inuu ku jiro cidii ma ku sheegtay dowladda Kenya baaqaan u dirayaa baaqaan u dirayaa wuxuu yahay arintu sidaad moodeen ma aha Soomaali waa Soomaali Kenyana waa Kenya hadday xaaladu isku dhabaqdana meesha ay tagayso waad ogtihiin aynu nabad ku wada joogno dalkuna sidiisi ha ahaado wax la kala xirahayaana ma jiraan haddaan rabtaan inaan wax la kala xiro meesha ciidda Soomaaliyeed iyo kan Kenya ay isaga yimaadaan kala xira laakiin dhulka Soomaaliyeed lama kala xirayo Mandheere iyo Beled Xawo way isku magaalo Soomaali baa leh lamana kala xirayo sidii isticmaalku idinku dhiibay intaynu ka wada hadlayno u sii haysta idinku laakiin wax la kala xirayaa ma jiraan arintaas waa baaq dheer oo aan u dirayo Kenya dowladda Soomaaliyeed baaq baan u dirayaa Kenya waxay dalka badda iyo dhulkaba u jaranaysaa waa waxa idinka inka aragtay qolina kumba shquula ummadaha kale waxa inkala dhexeeya dowladda Soomaaliyeedna intaas aan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa dalkiina iyo naftiina difaacda dalkiina iyo naftiina difaacda dowladda wixii in kaga yimaada waa nasiibkiin
لكن عندنا هاي سكوها لأننا دلكين يددكين الدفاع ده حدود دير نو قميسيو سمي وأينو لانا هاي إلا لو يعدو إير هاسكان بوني انت قد حايسا صومالي باسا أطالة دولة ده درسك إنا لا هنا واحيستان واتي لو ديبي دولة ده أدخيد ويني إليالين شرطي ما شرطو نفتين يا مالكين يا ددنما دين واد خوبي سنتهين وميل والبخو باكو هاي ستان وميل والبعود باكو ليدهين نفتين يا دلكين الدفاع ده وحي الدولة ده إنكا غيبا دانا ونسيبكين خلطان وحين كغا إيماننا واستفاع كدان استفاع حالو الشيقيا كينيا كينيا وحان برايا رونتي مركان تاريخ ده قدال اقول نقضو إن صومالي ده حتى كسو جيدا مركان فيريو أما كينيا أنفيريو كينيا نمسو هواي سنشرين وقت اللو باي كينيا نعوغاتي حوق حمدا يدا يدقوني مدا يدا يسكو دريتان كيغا وقت اللو باي كور هشي وقت اللو باي اسكو داي داي إناي ماانتي ودن كينو صو ويررتو taasina wixii keenaysa oo u keenay Kenya kalsoonida siiyay waa kala qaybsanaanteen uhuru kenyata wuxuu kasoo jeedaa kukuyo kasoo jeeda maanta waxaan ognahay isli inay Soomaalidu u badan tahay 25 kasoo ugu dambeeyay inay dhistay cid kasto Soomaali inay tagtay waa ay qof kasoo isaakro dhig kara Kenya umagacaaba meesha la yiraahdo isli Soomaali state umagacaaba ولي ما عرقتين مدعين مدعين لكن أنا جو حنا لقيها لا مقال ما رح ذيدي إني مقال كلا وضن كلا إحدى جيني هاي أوقف سامالي هك حل كرئين يشرين وعند عودة يدو اللي يجي هاي قف إسر كسامالي كسر شيء ده شرع كستها حيسته مقل كره حلاني هاي كنت سنة إسا لين نمدين سداتين مليون كان يوعة حال قرو أوس كان يكو يالا سومالي مقادن كرتو قف كسا أو سومالي أو كان يان أو باحن والاقي يابا إنو كسيدة يأدقو كقاريو أسقو بلي عادة بينفيد كاقاتو العكاقاتي لكن أدقا أدون شلن لغسينين أو باديو چوغاو حالاقي يابا إنا تسيبود غرين يسيد كان يهورو كان ياتي إنا تسيبود غرين يسيد وآيان درو وآوحا ودن كانوكو باي waxaad moodaa in aanahay maqanay jooga waxaan la hadlayaa markaan ka soo laabtay qiiradaydii Kenya aad baan u cabaareynaya waxaan u sheegayaa Kenya waxa ka soo jeeda ragii siyaala Soomaaliya hagaarto hagaarto maalinka iyo iska celinayna waan iska celinayna insha Allah waxaan u sheegayna maanta dawlad baan leenahay dawladanana waan sugeyna dadkeena waan sugeyna marka ku sii xigta waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadcelinaya dadka kasoo jeeda balada xaawo gobolka gedo dhan uma mahadcelinayo waxaan u mahadcelinaya dadka dhagaxa ku dagaalamay dadka iska celiyay dadka hor istaagay beebe inay ku tuuraan dhagax sidii reer Falastiin oo kale halahaliya dawladda Soomaaliya waxay waxaan u maleynayaa markaan doorano inuu ahaa ajendaheedi dalka dadka iyo dalka taas baan ka sugeynaa manihin dad dhahay annaga gooni noogu heliya laakiin waxaan leenahay hadalkaad barbaro ka tirahdeen balad xaawo ka dhaha taasaan ku leenahay dawladda Soomaaliya waxaan kaloo leeyahay aaway xildhibaanadi waxaan la hadlayaa dad ka soo jeeda gobolka gedo waxa jira xildhibaana aad u badan oo lacag nagu qaata oo lacagtay anaga nagu qaateen taayo ugu gadan yihiin mashraxa ku soo istaaga maanta laga bilaabo manaqaana wax la yiraahdo xildhibaano ilaa aan in aragno adinko ka soo baxdeen waajibkiina xagee ku jiraan weli ma aragteen waxaan u maleynayaa inaan maqlay shalay nin fartaag la dhaha hadlay asaga waa umad celinayna wali oo horay aan u haysanay asaga laftirkiisa waxaan leenahay cid kasta oo gada isku soo sharixi doonta maanta si gogol xaaray maanta ku banaantahay Soomaali weyn waxaan leeyahay anigu Soomaali baan nahay Soomaali baan ku faaneyna
Somali baan ka dhalanay waxaan ogahay maanta qof kasta oo Soomaali inuu ii heelin karo raas asayrtu raas gambooni hiilkaygu ma aha yaagada ka soo jeeda hiilkaygu yaa ma aha yaan garanaya hiilkaygu waa Soomaali anigu Soomaali baan ahay Soomaalnimadaydan ku faanaya aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qeyrootay arrinta ka jirta balad xaw Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu bismillaahir raxmaanir raxiim I stand up with the people from of Balad Hawe, and Balad Hawe is our land, and nobody can take it away from us. I feel so sorry and so frustrated because I can't do anything other than speaking up for them. This is the least thing I could do. I grew up in a different country, far away from my country, my homeland. I always used to hear that Ogaden is a place from Somalia that Ethiopia took away from us. I also heard that Kenya took away from us a land too. This is making me so emotional to see and witness this other land that Kenya is trying to take away from us. The injustice that Kenya is doing to the people from Balad Hawe, the world can see it. And we will never stop talking about it or speaking up for it. No one can take away from us Balad Hawe. It's our land as long as we're alive, inshallah. Waxa isku gunimid inaanu taageerno onu kasoo dhidhinay inaanu ka dhidhino adawaha dhulkeena rabaan u kala qaybiyo. Ujeedkaas ku gunimid waa intaas waxaan rabaa inaan dhaho thank you gabadhi iga horeysay Anisa Ali for speaking for her country and kuwan ku soo koray oo wax ku soo bartay wadankii amba wax ku soo dhalay oo aabooyin aabayaal iyo hooyooyin ah oo qurbaha yimid waxay ogsoon yihiin ama garan karaan qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo Soomaalnimada aan kuwana ku dhashay aan qurbaha ku dhashayna waana qiyaasiya anis inay kamid tahay ayaa saa uga dhidhinaya anaga marka positionkiigu ka sii duwan yahay sababtoo ah aan waxaan ku soo baranay oo ku soo kornay qiimihiisa iyo macaankiisa soo aragnay dowladnimadan soo aragnay wadaniyadu waxay leedahay aan soo aragnay waxaan aragnay dowlad la'aanta aan iyo burburka iyo qaha iyo dhibaatadu aan waxa ay bulshada u geystaan ma soo aragnay waxaan hadana aragnay wadan dhisan oo nool macnaha dadkiisii ay dhisteen oo system ka jiro aan wanaag u leeyahay hore waxaan soo aragnay wadankayagoo dhisan oo wanaag ka jiro waxbarasho ka jirto free ah for everybody aan wadankeena baan naga burburay waxaan aragnay qaxa iyo dhibaatada ee dowlad la'aanta waxay leedahay hadana waxaan u tagnay wadan kale oo wadan hadda noo ah on aragnay wanaagii hadana iyo dowladnimada iyo wadaniyadu qiimaha ay leedahay marka dhulkeena lama qaadan karo Kenyana ma qaadan karto Ethiopiana ma qaadan karto aw wayashan oo aan aqoontoodu iska yar tahay oo aqoon aan aadminimo mooyaane aqoonta iyo diini mooyaane wax kale ay ku yar yihiin oo xololay ah baad diiday oo gumaystay cadaa ku yiri maya dhulkayga ma qaadan kartaan qarniga 20-aad oo adduunkii uu global community ah isku xiran yahay oo annaga halkan caawa ku nool wixii dhexdayada ka socda baadiyaha soomaaliya qofka jooga uu ogsoon yahay qof dhulkeena boobi kara amba dhici kara ma jirto laakiin waa la isku kaayidayaa waana la tijaabinaya dowladda federaalkana dadku wax isweydiinayaan madaxweynuhu muxuu la aaminsan yahay waxaan aaminsanahay oo ku kalsoona madaxweynaha Soomaaliyeed maxamed abdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda oo arrintan hadda taagan ay xuseen isto mustar cawd intuba inay ka soo bixi karaan aan ku mashquulsan yihiin sidii si diblomaasi ah loo xalin lahaa arrintan dariska sida arrinta loo xalin lahaa si diblomaasi ah iyadoo dagaal iyo dhibaato deegaanka dhacay
dalkeen xurmaan waan la haystaa laakiin insha Allah bismillaahi kariim waa xurayn doona wax yar baa ino haray waxaan kale oo nin sheegaya maalmaha haray oo dhibta badan yaan la niyad jabi afar bilood kadib ciidan Soomaaliya oo dabaabada wata oo xuduudihiisa xirta cirkiisana xirta badiisana xirta baad arki doontiin haddii Alla idmo amar ilaahay mooyaane balad xawaan u soo degay balad xawaan u soo degaya hadda waxaan ka qeylinaynaa hal kiiloomitir oo siligna reed laga dhigay reedda kalena god laga qoday oo ah labada magaalo balcooda distaniga u dhaxay siliga waxaa la wadaayaa 765 kiiloomitir oo dhulna laga goosanayo gudaha waxaa naga gelaya dadkii arigii geelii ugaartii lo'dii xoolihii beerihii kulli gudaha naga gelaya waxaan degannahay Bangool iyo Laamo inta ka dhexle intii awal NFD ahayd maaha inteenni kale gudaha ku jirna waa la goosanayaa intaas hadda labada dowladood ay isu yimaadeen quraafaad baa la isu sheegayaa Kenya walaalaheed oo gaalaba saboodinaysa lacag baa la bixiyay dhulka xirta la yiri farmaajo ma joojin karo laakiin war baa inii sheegaya bal jinni noo shaqeeya iyo insi noo shaqeeyaaba darbigaas ma dhisnaanayo taas ku seexdo ku soo hoyde waxa la inaan darbigu dhisnaanayn mid masaar ku gooye iyo mid miina ku gooye iyo mid baasuuka ku gooye iyo mid gacmiisa ku gooye darbigu ma dhisnaanayo Soomaalidu waxay ku maamadaa dagaalna waa qalab yartahay loogama haro deeqna waa xoolo yarta anigu dadka calaacalahayo waana la qabsaday lama qabo waana la qabsaday dad kale lama qabo sababtu ay tahay taariikhda marka aad dib u raacdo Sayid Maxamed oo wadaad keligiisa ahaa oo dawladdu lahayn oo aqoon yahan lahayn wuxuu dagaalamay 22 sano oo la dagaalamay Italiyaani iyo Ingiriis iyo Ethiopia intaba annagoo maanta hub haysana oo aqoon haysana oo tiro haysana intii ka badan marka ina calaacalo niraana waana la qabsaday oo waana la gumaystay inaan niraana aniga arintaas ma soo dhaweynayo dadka soo dhaweynayaana ma ahay dadku Soomaalida suugaanta bay ku wada hadlaan waxaa jirtay nin dhaantada tumi jiray baa dhintay markuu dhintay baa la yiri yaa dhaantadii tubahay oo geeraarahaya mid baa inta soo booday buu yiri markii mid dhintaba mid baa dhalane dhowr weyn ku dhawaaqa dhaantada macnaha waxa weeye haddii qof meesha ka baxa qof baa buuxinaya dad baa buuxinaya dadkii buuxin lahaana waa joogaan haddii dad tago kuwii naga horreeyay markay tageen waa la buuxiyey haddana inteena joognaa haddaan baxno waa la buuxinayaa marna gaafkaas uma banaanaanayo saa darteed yaan muraalka la iska dil dadkan ayaan loo sheegin maartay in dhibaato dhacayso balaayo dhacayso wuxuu yidhi ninkii geelana ana ceelkan keystay nin geel badan lahaa geel lacag waxa laga qaadan jiray hal markuu geela waraabinayaba u soo arooraba uu tabar yaraa maalintii dambu hashii diidoo yiri ma bixinaya hal yaa ku waraabinaya la geela wadaantii inta ceelka ku ritay buu yiri nin iyo tabartina israacsan geelana ana ceelka keensaday mar dhow hadda waxaan daawanay video meesha ay qoodanayeen ciidamada Kenyatiga aad baan uga qeyrooda runtii marka hore waxaan anoo ku hadlay afka dhalinyarada jaaliyadda magaalada Columbus Ohio waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo cambaareynanaa falka foosha xun ay ciidamada Kenya ka wadaan magaalada Beledweyne gobolka Gedo
أنا أقول لك أن Somalia is a very important thing to do with the people who are not able to do it. وأنا أقول لك محمد عبد الله فرماجو وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا كلسوني لك أن أنا أقول لك أن لكن أقول أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن شاء الله أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن een maanta balad xaway marasa shala waxa ahayd badii ba ahayd darad waxa ahayd maxaa la dhahaa barbara iyo boosaaso tijaab ayaa nagu socota tijaab maalin kasta waan la tijaabinaa badii baan nagu soo tijaabiyay takadii baan nagu soo tijaabiyay hadana dhulkii maray barina anaga waan la qaadanaya marka meel kasta aan joogno waa inaan dareen muujinaa waa inaan u fektinaana waa inaan indhaha kala furnaa Soomaali waa mid Soomaali waa mid waay een kiin haddii meel xiran sidii odayaashii hore ay sheegeen oo adar haasha u sheegay dhulkooda xirtaan dhulkooda xuduudada xirtaan laakiin dhulka Soomaaliyeed ma kala xir karaan Mandheera iyo balad xawana hal dad ayaa leh waa dad Soomaaliyeed mana la kala xir doono aawi xil dhibaanadii matalahay gobolkan aawi dadkii xil dhibaanada ahaa oo loo dhaarshay loogu dhaarshay inay matalayaan har iyo habeen aawi xagee jiraan waa su'aasha ugu horeysa rab inaan weydiiyo aawi xil dhibaanadii gobolkan Jubaland matalahay aan xildhibaanku adaan xildhibaan markii hore aan fasirno waxa xildhibaan u yahay xildhibaan waa xilside wuxuuna xilka u sidaa dadka uu matalahay ama gobol ha ahaato ama degmaha ahaato ama jamhuuriyad ha ahaato marka waxa nasiib darro ah 14 xildhibaan ee ka soo jeeda gobolka Jubaland ama gobolka Gedo inay yihiin dad lagu qasaaray waxaana u sheegaya mar walbana haddana aan ku celcelinaya iska dhiiba xilka hadiidna xilka qaadi karin ha ka ooyisiinina hooyooyinka Soomaaliyeed ha ka ooyisiinina ilmaha iyo caruurta xilkan adiidan qaban karin fadlan xootiyada iyo meelaha kale aada oo ilmihiina korsada oo meelahaas kale taga fadlan iska daaya hooshan dadkii loo carbiyay oo wax u bartay ayaa joog wax qabanaya haddii kalena afarta markii xildhibaan waxaan ka sugeynaa inay balad xaabo tagaan inay bagarbahaari tagaan inay baar dheer tagaan inay tagaan luuq inay dowlad tagaan arrinta keentay maxay tahay in $4,000 ay qaataan xamar ku isbeen garayaan ayagoo ku isbeen garayn kara baar dheer ama ayagoo ku isbeen garayn kara garbahaari maxaa keenay inay xamar joogaan waxaan waa damir xumo haysto aan ayagaan daba taaganahay sababtoo ah ayaga qaaday masuuliyadda in ay gobolkan masuul ka yihiin iyo Jubaland xildhibaanadan waa ku qasaarnay qofkii doortay dadka halkan fadhiyo waxaan idinkana idinka codsanayaa waqtiga dambe oo aan xildhibaan doornay nin walba balbu kiimid yaan been isu sheegin geed qurac geed qansax meelahaas aan ka wada nimid kulligeen xildhibaanka aad doorinaysa ahaada xildhibaan u shaqeynaya ummadaada yuusan noqon xildhibaan jeebka lagala soo baxo yuusan noqon xildhibaan 150,000 hoos laga siiyo yuu noqon xildhibaan dad kale u shaqeeyo shaqada anoo ka soo baxay ayaan maqlay in ee halkan barnaamij uu ku jiro gurigeyga ayaan u sii socday markii waxaan isiray kulay dad mas'uul ayaa joogo meesha ka hadlaayo ee gurigaaga iska aad markaan gurigeyga galay aan waxaan arkay labadeeda cunug oo masha Allah they were amazing si nabadgelyo ah ku jiifay markaas waxaan soo xasuustay hooyada ku ooyaysay een farmaajo kugu ba'ay marka een waxaan halkan u soo istaagay inaan hooyadaas voice aan u noqdo oo codkeeda la maqal caawo anigoo ku hadlaya afkeeda sidaas darteed ayaan halkan u soo istaagay waxaan aad ooga xumahay in maanta hooyo Soomaaliyeed gurigeeda inta laga dumiyo meel ay ku hoyatay ay ku ooydo raggeenna aaway taas waa calool xumo Kenya anaka waa dad walaalaheen ah oo aan isku deegaannahay oo isku dhaqan aannahay oo aan ku soo qaxnay oo micnihii aan xushmo kala mudannahay laakiin xushmada marka koowaad waxay ka bilaabataa gurigaaga dadkaaga ayaa kaa mudan ka bacdi dadka kale ilmaheenni oo ooyaayo there is no way aan u fadhiisanayno ama aan maxay ahayd ku aamuseyna dhibaatada loo geysanayo hooyooyinkeena iyo ilmaheena marka the point is Kenya haddii dhulkeeda dhisanayso dalka Soomaaliya madaxweyne ayuu leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnay shaqadan waa shaqo oo federalism ah federaalka intay ka hadlaan si professional way ah xuduuda loo kala xiro ciidamo Soomaali ah ciidamo Kenyaat imaadaan dadka la qanciyo oo maxay ahayd joogo ku nool balad xaawo iyo xuduuda
كبعدن اسمه او بلوده ان ددك غريوهود دينك كان اجرين اما لعقتودي لو علي اما غريو كلا لو سميو اي اهيد او سي مخان كدحاي علمهنن ان عقدد لو جلنين يو يوهوينك مساكين تو سوماليات ان مخان كدحاي دولتي كينيان اي دولكود اي ادساتو سي نبد غليه ان ارينتا لو دمهستيرو لكن وخي ويغتاي سوماليا مركزتي اني كرييت غرينيس ديباتو hooyo ooyeyso ma daawaneyno mana u adkaysaneyno anoo ku hadlaayo hooyadii Soomaaliyeed oo ku ooyeyse farmaajo ku aaway farmaajo iyo dawladda Soomaaliya baaq ayaan u diraya waxaan leeyahay yeesna soo gaarin hooyo Soomaaliyeed oo hinteeda dalka waan kula dhisnay waana kula leenahay aniga hadda idin sheego qofkaana hay again amran sheekh axmed ayaa leedaha waxaan kamid ahay gudiga een dhisay ka dhisay gobolka gedo iskuulada gaar ahaan een doolow iyo balad xaawo iskuul sheekh maxamuud macallin nur oo ku yaalo een balad xaawo gudiga dhisay ayaan kamid ahay gabdhaha ayaan ku jiraa doolowna hadda the first high school ayaan ka dhiseyna haduu ilaahay yiraahdo dalka waan idin la dhisnaa hada federal tihiin waana idin la leenahay in soo gaarin hooyadan oo ooyeyso arintaasna waa sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto waxa weeyo godki Soomaaliya xagga god looga qoday xaggana god baa looga qoday waana lagu guraya waxa ay damacayay wax allaale wixii daris laaha ama badhay gaxigo ama birri hay gaxigo ama tuulo hay laha lahaado ama gobol hay lahaado Soomaali baan la hadlayaa Soomaali dulka ada iskale raas asar wala raas kanbaan ada iskale in la isku tirsanaado oo dhruwaaga naboobaya la iska celiyo yaan baaqadan ku diraya waxa ay raaca gobolka gedo dadka gedo jooga aad iyo aad bay waxay muujiyeen dhirranaan laakiin waxay waayeen wixii garab iyo gaashaan siin lahaa bay waayeen dhirranaanta ay muujiyeen waa ku maadsan yihiin annaguna waxaan leenahay codka iyo calafka iyo wixii aad u baahan tihiin baa in la garab taaganahay haddaanu nahay dadka qurbaha jooga Soomaaliya oo dhan ninkii wax qabanaya oo dalka difaacaya oo diinta difaacaya oo dadka difaacaya waa in loo istaagaa laguna garab istaagaa loona hambalyeeyaa sababtoo ah Soomaaliya gobol raas casari raas kambooni gogasha wada taal caawa hadaan ka baxo Mareykanka Hargeysa waa ka deegi kara midab Soomaaliyeed baa wataa magac Soomaaliyeena waa wataa waxa weeyaan dhulka dhruwaag u cunayo in laga dhidhiyo oo dhalinyarada da'yarta ahay adoorkiisa qaada doorkiina qaadataan ayaan idin ku habalyeynaya oo idin faraya oo idin leeyaa Ismaadihi